magaalada Burca ee xarunta gobolka Togdheer ayaa marti gelisay carwada sagaalaad ee ganacsiga Soomaalila. Ku dhawaad in ka badan 100 shirkadood ayaa isugu yimid carwada ganacsiga sagaalaad ee Soomaaliland ee ka qabsantay magaalada Burca. Hoteelka Barxadda Weyn ee Daalo ee magaalada Burca ayaa marti geliyay ku dhawaad in ka badan 100 shirkadood oo ganacsatada waaweyn iyo kuwa yar isugu jira, waxay iyaguna qayb ka ah bulsho weynta qaybaheeda kala duwan ee ku sugan magaalada Burca iyo kuwa iskaga imanaya deegaanada Soomaaliland ee ka dukaameysanaya magaalada Burca ee xarunta gobolka Togdheer. Goobtan ayaa ah goob istaraatiiji iyo bartamaha magaalada Burca ku taalla. Haddaba maamulaha hoteelka Daalo Hotel ee magaalada Burca Maxamed Cabdi Axmed ayaa ka warbixiyay qaabkii ay u qabsoontay carwada ganacsiga sagaalada ee Soomaaliland iyo sidii ay u martigeliyeen bulsho weynta qaybaheeda kala duwan ee ka dukaameysanaya carwada sagaalada ganacsiga Soomaaliland ee lagu qabtay hotel Daalo ee magaalada Burca. Maanta runtii farxad ayay noo tahay dhammaanteen. Waxaa gabagaba ah oo saacado ka bacdi insha allahu tacaala soo gabagaboobaysa carwo ganacsiyeedkii sagaalaad ee jamhuuriyadda Soomaalila. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa rugta ganacsiga oo gacan weyn ka geysatay in carwadani ay timaado Burca. Guud ahaan rugta ganacsiga, gaar ahaan guddida rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, ka maamul ahaan markaanu nahay Daalo Hotel, runtii waxay ahayd hawl weyn. Hawl weyn bay ahayd oo diyaar garowgeeda lahayd oo dadaalkeeda lahayd. Waxa isugu imanayay ama soo booqanayay ama imanayay hoteelka ku dhawaad ugu sarreyn ilaa 10,000 oo qof, 7,000 oo qof marka la eegayay kaararkii lagu soo gelayay laga cabiray xagga. Runtii qof adeeg darro tirsaday ma jirin, hadday tahay cuntada, hadday tahay cabitaanka, hadday tahay adeegyada kale. Aad iyo aad baan ugu dadaalay, waxaanan u mahadnaqaynaa cid kasta oo gacan uga siisa security-ga haddii ay tahay. Waxa ka qayb weyn ka qaatay ciidamada booliska laamahooda kala duwan. Waxaa taagnaa ciidanka dabdamiska oo diyaar ahaa. Waxaa joogay qaybtii caafimaadka ee gargaarka degdeg ah. Hadday tahay waxaa sidoo kale joogay layrkii, biyihii, qolo waliba heegan bay ahayd. Marka intaa laga yimaado, maanta waxaan halkan ku caddaynaynaa haddaanu nahay Daalo Hotel inaanu capacity iyo awood u leedanahay inaanu qabanno dhacdadan oo kale iyo kuwa ka waaweynba. Annagoo matalaynaa gobolka Togdheer, annagoo matalaynaa magaalada Burco, marka waxaan leenahay fariintaanu diraynaa waxa weeye, cid kasta oo danaynaysa Burco, maanta waxaa caddaatay Burco awooddeeda ganacsi, maxay ahayd waxaa caddaatay bableshinka ku nool. Cid kasta waanu ku soo dhaweynaynaa gobolka Togdheer, waxaanu leenahay ku soo dhawaada. Haddaanu nahay Daalo, haddaanu nahay reer Burco, waxaan leenahay dadka, waa magaaladii ganacsiga, waa magaaladii xudunta u ahayd Soomaaliland. Intaa ka bacdi waxaan jeclahay inaan halkan uga mahadnaqo shirkadihii aad iyo aad ugu dadaalay kasoo qaybgalka carwadan. Waxaa ugu horreeyay shirkadii ugu horreysay ee hudheelka timaada, wuxuu ahaa ganacsade Axmed Cismaan Geelle, Last Group Company, SBI Group. Waxaa ka mid ah shirkadda Dahabshiil Group oo adeegyo fiican halka runtii bixinaysay, Telesom Group, shirkadda Ilays, Premier Bank, Amal Bank, Soo Company, shirkadda Ila Tango oo iib aad u badan meesha ka sameynaysay, shirkadaha dawooyinka ee Mubaarak iyo Alla Aamin, Alpha Tech, shirkadaha furniture-ka City Furniture iyo Daryeel, shirkadaha biyaha Burco ee wax soo saarka Burco, Saxan Soxo iyo Maaxda, Allamagan Company, shirkadaha basaska, dhammaantood lama xaadirin karo. Boqolaal company bay ahaayeen, lagama wada sheegi karo halkan, laakiin dhammaan waan u mahadnaqaynaa. Dhinaca kale, iyaguna qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaha ganacsi ee ka qaybgalaya carwada sagaalaad ee ganacsiga Soomaaliland ee ka socota hotel Daalo ee magaalada Burco ayaa ka mahad sheegtay intii carwadu socotay. Hotelka Daalo ee magaalada Burco oo dhammaan buuxiyay baahiyihii kala duwanaa ee bulshadii ka dukaameysanaysay iyo macaamiisha ganacsatadu ay u baahnaayeen. Anigoo Maxamed Cabdi Qowdhan, madaxa iibka iyo suuqeynta shirkadda Last Group, waxaanu hambalyeynaynaa
hudheelka weyn ee daalo oo cuntadii cabitaankii hurdadii iyo adeegiiba iskugu daray dhammaan shirkadaha ka kala yimid Soomaaliland oo dhan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa maamulka iyo hawlwadeennada Daala Hotel sida fiican ee qiimaha badan ee agaasinka badan ee ay u xamileen kabaasitiga ballaaran intaa leeg ee kumanaanka qofa inuu dheelkooda ay ku qaabilaan. Waxaan halkan mahad ballaaran ugu soo jeedinaynaa hoteelka caanka ah ee Daalo Hotel and Restaurant. Waxa uu soo bandhigay adeeg aan hoteel kale oo magaalada ku yaalla awoodi kareen. Cabdiqani Baafo, Telefishinka Star TV, magaalada Burco.